السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب شرفت بدن سلوا هذا مركز ليك سلوا هذا قناة هوسو برو. ما أنت وحنا سلف فدينا نن فلوس إذا دركي كرتان ليجن أحمد فرح. هاي أحمد أحكي مسيرة بالسلو أخيات قصور دواء قناة حوي قناة هوسو هوسو برو أقبلت إنه يدين صدى يو فيلم أدوه ونعكسه يو رياكشن فرق بدن ما أنت وحنا جوا سحبك سلوا هذا أحمد فرح أو كسر شعور يا فلوس sahab YouTube sahab entin ada macam channel kalau guni enak kufur sama bahagian kalau kau kufur tuai sahab entin akhir tu runti en wahatah ini nan jala an marak tay in badan an suga ina mar an muda kula noo sidan oo kale sagfariisano oo sheekaysano en sawirna sidoo kale xitaa en dhanka Instagram ka marak tay an ku share gareeyay oo ah inaan kulanay sawirkii oo wuxuu ahaa shalay ma hanay daraad aan soo gelin sax jaadada marak tay soo weydiiyay kale anagoo ku tala galsaneen adiga Ahmed Muqaal sabab hoos sameeyah marka en Ahmed Torsad wuxuu joogaa ani isaga baad waxaan ku suganahay en dalka Holland een de ahmed waxa waa hazalahan holan iyo biljib waa dhulkiisa sax marka een ahmed muqaalkan maaragtay waxaan ii sheeg adiga een aan wax yar aan isku yidhaarsan doona kulay een arimaha iyo dhanka de yani hawlaha een film samaynta iyo sidoo kale maaragtay markii hore laakiin waxaan ku bilaabayna filmka ayaan le een meesha hadda ay wax u marayaan sax iyo marka hawshiisa ay soo gabagabowdo in exact mesh ugu badan markaas ay dadka filan karaan inay ka daawadaan iyo filanka ayaan leh kulay filan xogaa nala soo jiitay maayo waay kulay saab buu aragtayna marka san laga weydiyo youtube ka meel buu wax soo galayna kala idin filankiina goor imaanay saladaar sigaada muzalzal miya laakin dhibaatooyinka qabsata waxa ay tahay markii aan filanka sida u bilaawnay wax soo jeclahay maalin marka hore anoo dhur cisho duubayno xogaa noo socda marka waxyaabo kalena kala dhaceen qarashkeena way yaraaday dad aan meel aan wax ka filanaynay isan imaanin soo marka waxay noqotay inaan joojino filinka xogaa yara socda markii aan hadana waxaan qarashkii dhan wixii aan isku helnay oo hadana aan dib u bilaawnay hal maalin anoo production ka wadna ayaa naga joojiyay waxa yimid covid marka iyada dadkii meel nooga soo dhoofeen dadkii meesha noo imaadeen oo filinka qayb ka ahaa waxay noqotay in muxuu ahaadee ay kulli wada noqdaan because waxaan lama garanaynin covid dadkii dee panic ay jiray marka xataa hadaan dhihilaynayo dhowrkan wiig aan iska adkaysano waxaan toban aan dubnay ilaa iyo sodon cisho aan dhinnay aan isdhaafino laakiin haddii qof inta jirrada meesha ku dhinto waxa ugu horeysa marka aan waxaan garanaynin dhibaatada ay leedahay maogtahay marka lama garanayno covid-ka waxa uu yahay marka culays aan ugu keentay kadibna markii aad sideed bilood aan sugnay covid marka waxba aanan qaban karin laakiin intuu socday dee waa videoyada soo dhigana waxyaabo soo dhigana promotion sameynaha laakiin wax aan qabanaynay ma ilaysan jirin waa iska fafadhiyay inta badan sideed bilood kadib marka waxaana la yari dee waa fasaxantihiin oo dhaqaaqaadana aan galno laakiin fasaxii marka maysan noqon inaan sidii crew-geen wixii oo dhaha mar aan shakada bilaabi karno dee waxaa jireen hal mitir iyo bar inaad isu jirsatiin weeye waa inuu meesha jooga takhtar waa in meesha lasoo dhigaa mashiinkeedaka gacmaha inta adiga dee shuruuc 15 qof ka badan meel ma wada joogi kartiin marka iyadan culays weyn is kala sii keentay oo marka wixii ay sii jiitaan ay dheeraadaan wixii aa ku sameyn lahayd maalin ama laba ay kugu qaadato wiig camal a ku jirtid shuruucdi oo dhan oo dee si adkaadeen inta xafiiskan soo markan soo mar waxaan marka isku dadarkii culaysyadaas dhan ay jireen markii aan dib ugu noqonay oo adana hadana aan ma intii covidka uu socday markii aan bilaawnay kadibna hadana erkii waxaa aktooradahan oo ahaayo mainka oo filinka ayaan ku jiraasna shil yar galay marka saddex feera ka jabtay saddex bilood aan iska fadhinay marka waxyaaba badan waxaa jiro aan dadka la wadaagin inaan u sheegin oo culaysi aad u badan ahaa dhalinyarada qaarkood ba waalidkood dhinteen marka ma dhihi karayso qofkii dee waalidka dhintay kaala filinka dhinac ka jiro dana covidna sideed bilood la joogay dadka kuriya iska fadhiyeen waxaa la iska cunayay ninkii shaaka naga tegay oo caatada ahaa filin ku jiray shotki waxaa rataa shot aad dubtay sideed bilood ka hor iyo mid aad dubtay maanta inay hal isku ahaadaan soo iridda ka baxay aad dubtay oo hal maanta ah maalintii kale isoo banaanka joogo ninkan oo buuran leeda ninka kaalay waxaa idinka alisna ugu soo qoray 8 months later ama waxaa socdaan isku duuduub hadda waxaan maraynaa alxamdulillah final stage-ka ugu dambeeyay trailer-kii waa uu naga dhamaaday filinka marka waa filan sidiisa waa guri la dhisayo kala moogta marka hadda waxaan maraynaa rinjeynta
adiga meeshii lagugu keeno ama chance-ka ay heli kartid ku daawan karto ku daawo laakiin adoon wada dhameysanin wax comment ah please ka bixin laakiin waxa jira trailer-ka comment ka bixi kale ka waxun yahay waa fiican yahay laakiin filmka comment ka bixin bas ma daawana filmka ma arkay laakiin dhowr sawir aan aragtay kuma qiyaasi kareysin especially filmka sida ayaan la okala to sheekada dhan ay isku daba laabmayso oo filmka ku sii dhex jiro oo kan ku sii dhex jiro argagixis ku jirto oo qof actor u yahay movie jilay soo makala garanayso waxa maxamuul ahaan filmka bas maxa rasmi ah makala garanayso marka fuul ahaan filmka qofkii hada trailer kiisa daawaday marka isagu fuul ah uu daawado waxaad aaminsantahay inuu fikirkii uu qabay boqolkiiba boqol ha dan wuxuu adlis wuxuu u fahmayaa qofkii sheekada meesha u socoto in ay tahay sheeko shaqo Soomaalida ay tahay in qof kan ayaan la leeyahay waxyaabaha ku dhacayo dhan Soomaali kasto ay qabsato ma kasto ha joogo markay noqoto marka dhanka iyo in maareeyay meelaha ay ka daawan karaan waxay noqon doonaa marka ay u badan tahay sida hadda ay saadaash tahay in maareeyay de yani dadkii maadaama shalay ma ahan lagu gaarsiin karin in oo online ahaan oo kale iib looga dhigo si ay ayagana si fudud ay uga daawan karaan taageerana ugu noqon kara filmka Soomaan ha horta muhiimadeena ugu in number 1 horta waxa waye in dad Soomaalidu wada gaarintooda badan midal labaadna Soomaalida kaliya tamay hatta even Kenyaatiga wadanka deggan inay arkaan askartooda dhibaatada ay dadku u geysanayaan iyo waxa ay ku leedahay dadka waxay ahayd shakhsi ahaan effectiga ay ku leedahay marka ay noqoto shalay geen ama suuq geen ay noqoto dadka inay daawadaan ay arkaan of course filankan lacag gashay marka mar qofku waxa YouTube iska ma soo galin karaa because hadii Soomaali YouTube soo galin ayda wax yar aan sameyn lahayn oo ka duwan ama noocaas ama la marka laba nooc ay dadku soo ku daawan karaan waa mid koow ah hadii ay dadkii qeyladoodii iyo trailer-kii email way gaarsiyaan oo marka horeba ahayd qaabkii aan rabin inaan kula macaamilno Netflix oo ayaki dad lacagta ay celiyaan dadkan ay free ku daawadaan taan waa inay arkaan rabitaan inuu jiro waay hada wuxuu ku jiraa filmka intaas oo maamood 80 iyo 100 kun amalka daawatay hada hees laba maalin ka hor soo galin hal maalin aad daawaneysaa marka laakiin hadii se ay dadka ay arkaan qof walba waxa uu lacag sameeyo rabaa marka wuxuu rabaa inuu dad badan u gaaro haduusan jirin dad badan oo daawanaya already trailer-ka ama filmka sugaaya ayaka toosido marka option kooda waa yaraanaya ama maxay ahayd markii lacagtii la rabay aan ka soo celino wixii ay rabaan inay bixiyaan kas waan siin karnaa si kastaba Netflix uu iimaan karaa laakiin goorta iimaanaya waxay ku xiran tahay goor anaku waxaan kala soo noqono shaleemooyinka aan ka dhignay marka option kale oo ahayn waxa weey qofkii in maxay ahayd sida Amazon oo kaleeto ay $2 iyo bar $3 amal ay kaga kareysan karaan ay ku daawan karaan hadii qofka Soomaali joogana aan option u helno kaleeto oo EVC ku bixin karo ama maxay ahayd credit ahaan uu ku sameyn karaa ama qof kale meel kale oo ka qaadan karaayo marka Kenya kale oo ah de suuq had ugu weyn oo aan fiirin oo ah meesha de shirkadii iyo dadka ay saddexdu luqad ba fahmayaan sawa xil ingiriiska iyo Soomaaliga waa Kenya waaye oo de Soomaali 3 milyan gaaray ee degan yihiin marka 3 milyan hadii maxuu ahaade aan 10% oo Soomaalida dhalinyarada hadii ay deefashalmad ay tagaan filmka lacagtu soo celinaya waana maxay ahayd midkii kalaan ku dhaqaaqi karnaa
kiyanta kana of course daay kana waan ku adag ku xusatay inay kamid yihiin si uu arkaan dhibaatooyinka meesha ka jiraan marka laba soo nooc u soo gaari kara midan Netflix iyada waxa waayo shaqo laga shaqeynayo waayo oo ah ya Soomaalinta leegihiin midan kale laakiin waxa waxa way anaga gacanta ku haysano inkastoo ay lacag badan ka qaadanayaan oo 50% almost ay tahay waxa qofka $2 bixiya $1 lagna soo gaaray Amazon oo kale to ay kana qaadanay 50% marka meel waxa way qof walba adiga ku dhacay waxa uu free kaaga qaato ama waxaaga inuu half ka goosto ama marka dadkii filmaanta sameeynaa way u dhiban yihiin ma hada option kaas ama qaybtas ah in filmka online saas ahaan loo soo gelsho kale aad waxaan u maleeynaayaa Soomaali badan inay in the front ahay oo filmkan markaasi adiga ay daawan doonaan hadii aad 100 kun oo Soomaaliya ay daawato hadii filmka $3 oo kala dhiga ama hadii 500 kun ama million oo kala hadii filmkaas inay daawato noqoto soo fuul ah oo yaani qofkii $2 meelahaas uu ku daawanayo hadii million qof ay daawanayaan waxa kugu filan ay ka $2 bixiyaan inuu lacagtiisa soo celiyo mid kale tana ay si ka waxa lagu sameyn karaa marka taas aadan isku leeyahay taas aadan isku leeyahay hadii oo maaragtay platform ay ka creation karaan ka daawan karaan la helo leeyahay hadda in oo maaragtay taas option fiican oo ahaan lahaa aan is leeyahay okay marka hadda nimadana ma aha clear laakiin hadda filan kan clear ayaan la maaha laakiin meesha loo socda waxa ay tahay dad 3 sano intaas sugeysid waxa waqti kugu qaadan waa qarash la'aan iyo rafaad uu keenay laakiin markii ay jiraan lacag inay jirto sanadkii 2-3 film soo saari kartaa because dubitaanka filmka wuxuu qaataa inta badan waa 4 week 5 week waa inta wax la duubayo kamera is codo la wada joogo laakiin 3 bilood la si diyaarinaa iyo 6 bilood editing ah markii teamka wax duubayaan hadii waxba ay diyaar si yihiin filmkan ay 4 duubayaan wax lagu wareejinayaa ku editing ki kala bilaabayaan so bishi markii waxay haystaan hatta hadii ay qaataan shan maalmo maalintii ka shaqeeyaan weegay ka shaqeeyaan sanadkii waxay shaqeyn karaan oo yaraan 8 bilood kala to sidee filan sameyn karaan iyo kala jokes lehen and then editing si socona marka filan kanoo shalaamada ka bixin kii ka hadana iimaanaya 2 bilood kadib 3 bilood kadib kii kala iimaanaya marka heerkaas waxa lagu gaaray hadda Nigeria kala waxay sameeyaan 2500 oo filan sanadkii maqlaysan 2500 oo filan ay sameeyaan sanadkii annaka maxaan sameeynaa hal filan 3 sano 4 sano sababta kan dhan maxaa waaye ma haysano wax caawin ma jirto dadkina uma diyaar garaysano meel kasta waa kaliidana marka qofkii waa rafaadaya wajood u galaya samada dab urdaya wixii dab urdaya waxa lagu leeyahay garowyada soo saaray san ku shigay beer ma aragtay hadaa ku shubin masago sabuul kama soo baxay dadarku ma soo baxay hadii hada ana filan kan inta wax la galiyo ama dadka aysan gacan ka geysanina ku kala tan oo ku imaada iska ilo because hada Canada ka jifatay so marka qofka qasaar u galaaya ngad ugu leeyahay inuu Canada wax ma rabaan inuu dhaaf ma sax hartada yani wax oo qofka kaniid jiray haa nin jabba kuma hada u jiraan bana horo bilaaba jiraan laakiin maxay u sii wadi waayeen waxa u sii wadi waayeen waxa waaye marka aniga hortagana xataa si aynaan maxay ahayd gud ugu dhicin oo ka tada soo filinku international xogaa u yahay oo isagoo bilig Soomaaliga ah waxaana kenyaatigan u nacu ka yahay so marka si aadan danijo maan oo filinka asii wadid kan ayan ku xigin taataba asii wadid inaad safety net amal maashi u jiro marka hadii hadda isan qarash uu kaaga soo bixin ba at least waxa waaye khibrada ka qaadatay badana ka baratay Soomaalida at least way arkeen wax quality la sameyn karaa ya en Ahmed en waxyaabo kale oo si gaagaaban waxaan rabaa inaan ku weydiiyo en hadu salaahan oo kale en waxa tahay director oo sameeyay film oo waliba yani qaybta film ahaantan waliba yani film action oo maaragtay yani in la doorto xitaa ay adag tahay qaabkaas in loo sameeyo waliba feature ah hadana midkii kugu horeeyo intaas la eega en hadana yani Soomaali badan ay kaala qayb qaadanaysay marka en maxaa ma aragtay adiga kulay wax badan oo ka soo baratay maxaa macnaha ugu horeeyo khibrad ahaan aad ka soo qabsanaysay yani waxas aad ay u dhibbadnaa inaad aysan inyo wax badan horta ka baranay filanka koow aqdabada far badan oo kala kulanay laakiin waxyaabaha inta badan aniga markii hore aan fikrad ka haystay oo ahayd muxuu ahaa hadii aan anaga filan anaga aan leenahay aan sameeyno oo anaga aan nahay waxa dhan waxaan ka wada dhigeynaa Soomaali dadka dhan Soomaaliyan ka dhigeynaa filmaanta kale to marka la laga sameeyay sida Black Hawk Down oo kale to Isman Caato arkayse Nigerian qof oo wada Soomaali baa taa aan ahayna u jeedid dhagalaha wuxuu jilay in Soomaali marka waxa isdhahaysay waniyo kale may waayeen qof Soomaali oo booskiis jilay malaway filmka hadda ugu dambeeyay oo ahaa Escape from Muqdisho
atoriyasho dhan waxay wada ahaayeen kenyati nairobi laga qaaday markii la sameeynaayo soomaali badan la soo aruuriyay oo la rabay laakiin mid kasto cudur daar iyo jinni markii la yar maroko la aadaya ama sharciiga ay maqan passportkeega wali ma xareysanin kulli dad wada qoda dhashay ahaan oo wada wataan laakiin markii noqotay waa la dhofaya mid kasto waxa ku soo baxay markii waxay noqdeen inay ku adkaato inay soomaali filinka qayb kaga dhigaan aniga marka taas marka awl waxa igu jirtay oo ahayd way Soomaaliya jilaysiin filin Soomaali arta maxaa kugu qasbay inaa qof Soomaali ahayn ka dhigtid meesha anaka marka nagu dhacday waxaan qabsatay in filinka horta sidiisaba marka atooraha jiro ama qofka ee kamerada hayso oo sheekada hadlaayo ama qayb ka ah laakiin qofkaas kaliya tamal cilee laba qof ma soo joojinaysid mujtamac ay ku dhaxno leeyeen suuqi ka adeeganayaan dadka meesha maraya mid gaari xaga parking dhiganaaya mid baaskiilka xaga dhiganaaya kana inta maray dadka dhan was daba socdaan laakiin kamerada focus kana haysa marka dadku waxa la yiraahdaa kala extras sax laakiin dadkaas qaybey sinka ka yihiin sinkana dhamaaneen maanta dhaw ay ku soo celinayaan kan markuu khaldo ku soo celiyay ayagana koob xisaab bilaabay maana la soo celinayaan Soomaaliga ku imaaday ki xaga maray kaskule aniga gaari sidii aan u dhigay maxaa aniga xalkeeyma maxaa iska bixi kariyo aniga ninka hadu madan xalda aniga maxaa iga galay markii la waniyo adiga ma ku celi kale waraa saaxiibada qofka la raadsada aniga maxaa maanta caag ma amkan meesha lagu noqonayaa ama midal yar meesha tagnaa meesha iska taagan yahay laga yaabo inuu sigaar cabaayo ama inuu maxay ahayd koob gacanta ku haysta ama inuu taxi uu saas u ku leeyahay laga yaabo marka waxa la meesha taagan tahay baska hoos u dhaas dhaha Soomaali qab ay leedahay ma qashaxa qabkaas aan meel walba gelinay ha balay bas aan taagan meesha marka baska aad bas jiray fur ku jiray markuu soo galo ninka meesha taagaya gacanta uu taagayaa moqti marka maanta dhan shaqo lagu soo celiyay basku iimaanaya soo gacan taagaya leeba dib laga soo bilaaw wara gacanta aan xamdu kul anaga gacmaha ku celcelinayna Soomaaliga dadka la xukuma ana waxa laga yaabaa dad soconaa inuu yahay oo xaq u sii jeedo oo sii soconaa kaas ku leeyahay director aniga dhinaca ii soo jeedo wajiga ma la arkay maxaa waa ku jirtaa oo sii socdo ku jirtaa meesha hadhow adiga ka mugu waran naga dhaafay ku leey ama waqtigii salaada la gaaraya halkana waa la saxaya okay markii la saxayo soo dugada la soo noqdo ku soo noqonayaan hannima meesha ku jira awki intagna awe ki intagna maloj ki intamarayn awe ninki bas gacan taagay awe ha salaada kadib ma soo noqonayn baa baxeen marka ka soo gaaraya waxa uu yahay malaha marka yani background ama extra ahaanshaha filinka xubinta ay ku tahay ahaan iyo sidoo muhiimku u yahay ma fahansan wax ka sii badan oo rabaa hatta marka aasisada in aya trailer ka yana wax ku jirna u dhahay maxay ahayd only have two lines akili allah akbar anaki aad noogu dhacday baf meesha maraya labo gudo wiilka meesha maraya ayaan la leeyahay waraahay fiican tahay kusku saxa waan soo dagan oo ninka caadi u salaama la sheekaysano maxaa aniga aan fiican tahay kelin maxaa waay wartana wax weyn ina filinka kasoo muuqato oo dhayso waraahay ayaan la i waran saaxiib ah wax weyn ma inuu arayn inta ugu dar boqol jir kugu soo noqonaya maanta dhan ay waxa u sheegtay waxa leeyahay inta soo bax kursiga fadhiiso kale ninka saxaab ka fiican inta kasoo marno inta fadhiisana haye nalalki marku wala mugdinay aftan wara mugdiga ku jira uu kulee baasha ma ka fiidan kara screen war meeshan 27 qof ordaayaanka murayninka dadaha shaqadeed ay tahay inuu mugdiga dhigtay maxaa way arkay sidoo kulee ana ma bilii jeede ama hadba yara ku jiray maana anaka baasha ku jirna way imaanay soo fadhiisana marka shaqada xayda uu soo galay qofka intuu fadhiisana ka hornaal ku dhakasina marka soo iftiinka imaanay kadib intuu mugdi way gaal fadhiisay screen ka nala fiiray kula la ilaaha wara ha mamu lugu jeedo kula kamera ku qaban waysi kii waso ardo kula tus kula wala rundu soo kula mamu lugu jeedo saaxiib maxaa maali tiig maxay u diideen marka waqti uma helaysid inaad ku tiraahid maya san way nalka iimaanaya bixi in sharciigana maba ahaa dhibaatada marka is fahmayna waxa waaye sinkaas maasha la imaade lacag waxa ka gashay ina meesha dhan crashed dawladdu waxa ka soo qaadatay license oo maalintaas meesha wax ku duubi kartid waxa kula joogan shaqaale ilaa iyo dhawr 20 gaarayaan dadada waxaa laga yaabaa inta sir asameynaysan inay maalinka ku qaadato waa senior oo 7 sekana hal daqiiqo bar laga yaabo ma mar laba cisho ku qaadanaysa dubitaankaada marka markuu qofkii uu meesha joogay oo half ku jiray uu buxo inaad ku soo bilaawda marka maanta soo dhawey ka kala dhaceysa wax yar oo macna lahayn marka dambe waxaan ku qasbanaanay marka si aanan qasaaraas oo kale noogu imaanin inaan dadkii extraaga ahaa aan Soomaalida ka bedelno aan u bedelno dad oo aan Soomaali ahayn laakiin Soomaali u ag sida reer coastiga oo Kenyatiga oo degan xeebta degan inaan ku bedelno hada demonstration ka qaato hal gabadha ay walaashis iyo hooyada ma ogeyey iyo aabaha saddex qof kaga jiraan inta kale dhan Soomaali ma waana caadi u arkay saaday asbuuc u fiirsid maxay yale waxa weyn Soomaali calaamada qaato tala mudaharaad sameeyneysin kale kasoo ku leeyta mudaharaad rasmi miya ma filna lagu jiro raga dhaafa madaxanuunka adduunka iyo rafaadka adduunka abkus aad hadda fiiray kenyatiga meesha ay joogeen
askar ino keenan askarti marka markana anaga oo tudiya loo galiyo askarti quriye u dhiiban gaariga waxa sameeyna sharci ku socdaan because anaga sharci ka soo qaadanay dawladda waa u dhiibnay quriyihi intaas quriye u baahanay askarta noocan u baahanay filing angelina maash ku sameeyna waxa way askari dadkii qaraacay oo xun ayka magac xumo u sameeyna saas ay tahay sharci u ilaalna askariga meesh taagan yahay mid isagoo kala ta ah dadkii ciirsanay wax garaacay oo ku socda u jeeda shakaro u dhacday waa saaxiib dawo filanka sameeyna waxa fiction way ka wada run ma la soco okay oo ogyahay laakiin Soomaaliyo kulaha ma harta anaku calaamadoona mashmada haana qeelnayna askar askartan ayaan xirin nagood mesh marabnaa marka aniga markuu waxaan bartay in maxay ahayd marka aan isku dayna marka hore bal inaan sameeyno inaan dadkaani too aan dhaahno wartu waxaan ka dhaadhicisid waqti gelisid inaan markay ku raadaan hayo aan sameeyneena aa u sheegtid waxaan inaysan wax hal maalin socon karto ay tahay inuu maanta dhan bas kas maanta gacanta u taagaa fadhinaya in hadii 10 jeer kaas uu khaldo isagana uu ku soo celinayo waxaan waa teamwork markii isaga ka halaawdo anigana waa khald wala leeyahay subax aniga waxa halyaa maanta dhan inaa wixiga saxay laakiin hadii uu isaga khaldo anaa waa ku celinaya sida askarto kale ma aragtay markii qof uu wax khald u sameeyo kulligiin bush up sameeyaa dadada gala bush up sameeyaa kulligiin kan markaa sidoo kale hadii hal qof uu khaldo kulligiin ku soo celinayna Soomaaliya khalasha waa ka araya marka hadda marka waxyaabaha ugu waaweyn oo dhibaato naga soo gaarana kamid tahay qofkii hata maalin waxa jirto oo bariyo kale qofku leeyahay seen oo New York intee aad ahaa gaarasi aad heedada jirneed ma ishee karin ma waxan balan gareen waa diyaar ahayn qof dhan oo meen oo bal ku jiro waa waa dhoofe sheekaas u atma haa ma aniga waa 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 kiyada laga ma yaabo in wax isku dhacaan korontada kala siixateen oo ogyahay wiiyo qana meesha mid kale to dukaamo ee Soomaali leeyeen basas ee Soomaali aan isticmaalay soo markii aan la dilgalay tani waxaan sameyn rabaa hayaayay kulay ma ku dhageysanay hayaayay fasmay ah baa subax ma soo dagaysin gawaare inta trailer imaadeen kareyna nalal war ikaadi kale warama san waxaan u maleeyneen shabaab ku shanada filna sameeyna waraaqiyan ku tusan inta war ma sha muhawa soo dagteen kareyna jir war waxa bal hurto aan wada hadalna kale half day waqti kaaga cunaya wax aan loo joogan baye hadda inta shakan la jira adduunka tagay war qaar sameeyna filna sameeyna they don't care boqol kaari wada kii kala wado meeshan isticmaal kara ha ma qasac u baahanta inta saac u baahanay soo inta isticmaalaysa dubay ka ogaanay inta kaas maana marka waqtiga iyo lacagtu waa isku mid marka waqti badan ka dhumaa lacag badan ka dhumaysa just because dadkii Soomaalida ay fahansaneen filanka wuxuu yahay walaaska uu leeyahay qarashka galay intuu leeyahay isan garaneynin marka waxay ku keenaysa in aad dhibaatkaaga soo gaarto aadiyad runtii wax waay in maaragtay qibradaad u adag waay in waxa jirto in maaragtay aad maaragtay ku jirtaan hawla inaad maaragtay dhanka iyo dhulkii aad ka hirgelisaan in shirkad film maanta sameeyso ama yaani meeshi bal lagu sameyn lahaa kale shirkadahan aad way jirtaa laakiin meeshi lagu sameyn lahaa dadkii wixii in arintaas xagee maaragtay maraysa goormeen maaragtay toos u dafurna ana arin in baan socoto way haddana si socoto oo bilow aan qorsheeyay aan ku dhex jirno studiyaha already waa diyaar ku dhow yahay soo marka April malaas inuu diyaar garoobo teamka filan sameynaya clear ma aha ninka kamarada haya iyo ninka maxay ahay daraad gareynaya clear ta ma aha waxa way waa team fara badan oo ku jira continuity qofka sameynaya meshana oo fadhina hadda diyaar aniga aan bakarigaan san usaga soo qaato aan dhigo oo hadalku iraado hadii aan marka ku soo celin hadana isla sidii aanan sameeyneen isla ma soconayaan wixii waan soo qaadan kadi asoo saaxib gacantaan bedelay mujada waxaan ku sheegay waan celiye shotka dambe hadana ku celinayaa shakada waa in isla sidii aan sameeyay soo aan ku yiri baashin gacanta soo celiye sankan aan ilaweynaya marka qof hal qof u xisaarna jira mid dharkaaga u xisaar waxa laga yaabaa in shan fanaanada noocan amal aan leedahay tan markii wax xir ku daatan lagu sameeyay markii hore laga bedelay hadana jirka saw aagtahay maxay qofka makeup ku sameeynaayay kibirta riixay kinaalka u xisaarna marka waa team dhan oo ilaa iyo 20 gaari kara laakiin minimum kooda 12 ay yihiin oo san ka yaraan kareen ba waxa ka dhigla musuqana shaqada islaamka sumaka qabanayso marka waxa aan rabnaa haddu ilaahay raad inaan xog saarna in team kaseeto oo kala duwan maartay khibradooda aan Soomaaliya dib ula imaano and then qof kasta role kiisa aan qof kale Soomaali ah aan ku attach gareyno oo ula shaqeeyo si uu khibrad uga qaato hadhow markii uu isaga gaaro heer uu muxuu ahaa sameyn karo wixii oo uu isaga wadi karaayo marka inaan qofii kale markaas loo baahanin oo markan uu mashi uu kasi wado qofkaas isagana dadka kasi wada laakiin alles in la fahmo in muxuu aysan qof walba Soomaalidu u raba markii uu leefin sameyn karo inuu qof kamarada isaga hayo Dubai producer ka waxa way filmmaker way wali director ka waa filmmaker gaffer ka waa filmmaker ninka
writing of filmmaker gaadha makeup artist marka kulliga hal waxay ka wax qaada ka film qaadanayaan hadda filmna ayaan sameeyay Axmed Faarax ma sameeyna intaas oo qofa wada sameeyaan oo qof walbana mid kasta mid kale uu ka muhiimsan yahay hoosh uu galay marka midas ina Soomaalida aan barno ay ahayd qasab ma loo baahna adiga kaliya taa qof wax sameeyna uun baahnid qaybtaas ka baro kanaka baro haa qayb ka baro marka hadii waqti nagu qaadanaysa laakiin meesha loo socdo waxa waaye dadka ma sugi karaan in muxuu ahaa 2 sano hal mar filan la soo saaro marka inaan isku dayno in muxuu ahaa team diyaarsan ay jiraan oo sameyn kara filmaanta si sanad walba ugu yaraan aan 3-4 shan filan u soo saari karno hadduu Ilaahay yiraahdo barnaamijkan hadda maanta ama wada sheekaysigaana ama horeysiga dad badan aad ma aragtay daawanayo oo ma aragtay arimahaas ciiseena waxna ka faa'iidaayo marka in marka ay noqoto hadda khibradaada inta aad adiga aad aragtay in guud ahaan hadda inta qaybood adiga aad kala sheegtay oo ma aragtay film sameynta ay ka kooban tahay in dhankeed isdhaheysa inaan aad aan ma aragtay de serious aan ugu qaadano xoog aan u saarna ama yaani wax badan aan ka dhimanaa isdhaheysa okay horta marka ay noqoto sheekada la sheego Soomaali ahaan anaka xogeen u xusaarayaan inta badan waxaan ku soo kornay theaterka Rabaxabale Ahmed Goorsan doontaan riwaayadii waa taa oo Soomaali la sameen jiray marka waxa mooda in hadda riwaayadii iyada ahayd la bilaabo in la doobo marka sheekadan marka ay noqoto storytelling oo visual ah and an radio hen ama cod aanan ahayn qaab ka duwan oo wuxuu ahaa loo isticmaalay jiro oo aad sheekada aad ku sheegaysid even adigoo aan wixii sheegan ama dhihin Soomaaliye marka mid ay leeyihiin oo inta badan aad arki kartaa meel ka muuqata waxa way in wixii qofkii uu sheego uu sameeyo wuxuu ahaa labadii israacsan marka wixii laba daqiiqo lagu sheegay hal daqiiqo lagu sheegay laba daqiiqo ugu noqonayso hadii aan ku siiyo tusaale yar qofkii waxa laga yaabaa inay tiraado meel uu fadhiyo oo dilmaantana oo talaabo ku leeyahay wallahi billahi talaa ma hay qasaca meeshan fadhida waa ku daalay meeshan saa u fadhiyo wallahi waa daalay saa u fadhiyo meeshan ninkan muxuu saa igu sameynaya qofkan inta uu maxaa ku dhacay wallahi waa baxaya kowde meeshisa ugu tagaya ninkan inta waa soo yaa waxa way waa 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 wallahi guriga dhan ku jirmi way saami aan faacsa saami aan faacs wallahi miyel kare meeshan ka makas saa igu sameynaya warkaale qofka muwaalin isaga maslaha lahay aniga fiiray waxa intaas baa igu filan markan filan sameynayo anoo close up traffic soo qaaday ana wife kana tarago soo hay ana aska baxo ma kan meeshan aan fadhiya laba daqiiqo and then hadii aan laba mar san traffic u fiiriyo waa very clear oo wax sugaa so markii aan baxo iska socdo ana wax liiqaatay guriga inta tagaa hore kala aaday maanta dhamaash ugu fadhiyay ma hawaysan markii aan ku kadgaray laakiin hadii aan rabo inay wax kala si dhacayaan wadada gudaheeda markaas ay too ku dar wax laakiin guriga ka baxay sama dhag wax ka soo baxay hoteelka dug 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 gurida garaacay waraad kale maxaa adiga waqtigaana maxamed meeshan ama qasac ku fadhin shalay mooyinka hata even theaterka muxuu ahaa markii ay noqoto story sheeka ahane development badan soo socda soo bedelaysa marba marka dambeeyso nooc kale ah sheekada saamay ahaan jiray aflaantana waqti la galiyay marka dadku isku dayaan sida waxaan lagu soo koobi kara wax badan loo gelin kara sheekada ana ka marka waxa mooda in aan 10 sano kor waxaan sameynayna maanta sameynayna televisionada fere 2005 ala for universal ila marka waqtiga la joog ila hadda waxa imaadaan 25 tv soo marka mid isku dayay inuu ka fiicnaado universal malaha mid walba way wixii ku sameynayaan koobiga la ku akaadaan marka sababtan maxaa ka intee marka in dadkii development ay sameeyeen hore usucun weyn waxay keenaysa da inaanan mustaqbalka wax fiican imaaneyn alis ana ka duha isku dayna waxa waaye filmkan san u sameeyay laakin kan kala inuu kan kaga fiicnaadan kala ka sii fiicnaado ilaa ay noqoto inaa maxuu ahaa yaa filmanta oo baratay oo maxay hadda waa lamid waa yahay laakiin inaa wax weyn sameyn karto magaalada dhan oo dad bii soo galaya sameyn karno lacag ma baahantahay khibrad iyo jirta wajiga wax ku sheegaysa emotional wax ku sheegaysa saa u dhaqaaqaysid saa wax sameynaysid hadii had anaan kula fadhiyo inta amaanta aan ku hor fadhiyo oo aanan amaanta saka kaga jeesanay waa very clear in wax aan ka qarnay ama arab inuu ku sheego laan ka baqay marka hadii laakiin hadii aanan iimaanin adiga dadka ay ku sii arkaan walaal inuu ninkii saaxiibka ay soo socdo arintaas ma jirtaa inaa u sheegana marba baa marka isaga imaado waxa ku filan adiga laba jeer sanka xogodna geysa oo jeesa ku filan marka qasab ma aha marka inaa fahantid story telling ka waxa lagaaga baahan yahay because waxa jira context sub context waxa kala jiraa qofku wuu act gareynayaa wuu hadlayaa laakiin acting ka ugu weyn waxa way kan adaxba dhahayna
kala xogdhe inuu ashuurta atusinaysid waa mid ugu weyn marka kaasay toona deesna limid u leeyahay meesha lagu tagay marka labadii wax israacsiisid waqtigan uu ku soo yaraanayo wax badan waa shaqada soo qasab maaha ina maanta dhan iska daldalantid ina maanta dhan wixii asameen la sii shaqtid oo laba jar hadda meshana aaday waana aaday hee waba aaday meshana fadhiisana waana fadhiistay niyow ani adiga inow asxaabnimadeena mushaqeenaysa kowde marka aniga waxay soo wicin telefoonkayga niyow waxay whatsappkayga delete garee faray qaad ilaahay ka baq wara huso saaxib marti ma isoo wicin ani ali saaxib malihin niyow faray qaad isla arag ilaa sheegay laakin qaabka uu sheegay ka duwan yaa hadiga wax ku dhiga niyow dhigayso nin fiican aad aan jeclahay laakin niyow ma rabo inaan ila soo xiriirto please faray qaad information hay marka isla aan arag dhigaysid marka qaabka uu gelinaa wana adiga ka hadaan dhaha marka waraaka fiiri hoos u dhigayso niyow ani waa dhamaadaysanay ma fahmaysido ha waa baxaya laakin niyow hay soo wicin faray qaad isla meeshii la way marka director wax ku sheegay waxa waa qaabka u soo daneed wuxuu ku dhigi karaa fiiri ninkan istaag in yar ka fikir u sheeg waxa ku tiraahdaan iyo waxan ma sameynay soco ama adoo la fadhido u sheegaysid inuu dhageyso tusin inaa ka hunta inaa waxaan dhahay rabtay laakiin yow ma rabin aan ku dhaa waxaan ku dhahay laakiin wax badan aan isku dayay saaxiib ilaahay ma taqaan ahaa faraha iga qaad iga nambarkayga delete garee ha isoo wiciniyo kana soco buuga la qoray filna laga sameeyay inta badan writer iyo director ka isma wataan marka qofka arayd uu qoray laakin sidee waxaan u soo gudbinaysaa marka qofkii dhahayna karatagiisa ku xulantaa haduu yahay qof wadaad camal arayd uu isticmaalay wiil dhanyaro ah isku mid uu isticmaalay dumar haday tahay isla arayd uu markan si kale u isticmaalay yani waa fahmi kara dadka aad la shaqeynaysay qaarna khibrad ay lahaayeen qaarna ma lahayn marka ma sida hadda aad igu sheegaysid oo kale aad ugu sheegaysay oo ma yani imitation oo ay ku raacaan ma tusaysay mise yani socoguriga iga baxay oo kale dheh qofkan laakiin u dhahay qaab oo saasi saasi aad ugu sheegaysid marka hore qoraalka waxa ku jiro muxuu ahaa hasowi axmed aas ag fadhiya axmed waxa uu rabaa ninkaneeto in uu iska leexiyo ama uu ka dago rabaa laakiin suu ugu sheega ma yaqaana ku xiran ama waxaa ku qoran axmed iyo hoos ag joogaan muxuu ahaa axmed waa xanaaqsan yahay ninkaneeto marka janus ugu sheegu la gaadaya marka taa waa sii qoran tahay marka loo dhiibo waxaa leeyahay samay horta marka waan fiirinaya qofka say u sameynayaan marka aan arko si usoo gudbinaya leh okay good waxaa sameynay marka waxaa isku daydaa dheh istaagna kac haddii uu kaco isi galaysada okay marka qofkii qaabku ku fiican yahay la fiirinaysaa laakiin haddii qoraalku ugu jirtay qofkaaneeto hadalka wuu rabaa inuu dhaho laakiin xishmad yaraa ku jirto wuu ka xishoonaya laakiin wuu rabaa inuu runta u sheego marka taa sidoo marka camal runtan u sheedaara marka adigoo ka yara waxaan u fiirinayso inaan ku dhaha laga yaabaa fiiri gacmaha isku yar qabso tiri maskaxaada ka tiri one second dhinaca i fiiri koo labo saddex soo jeeso soo yaro fadhiiso u dhe hoso post iyo yaro geli aamusna nin saaxiibaan ahay laakiin iyo nambarkayga iska dalid garee ama anaan ku dhaho maxay ahayd soo fadhiiso waraa dhagay saaxiib hoso anoo post waxba gelayna hadalka marka waxa la dhaha hoso sekan aan ka fikiro saaxiib marka taas u sharaxaya waxaan leeyahay dheh okay post laba sekan sug haye fiiri dheh hadda hoso ha niyow nambarka ama diga taraafikaba qabo fiiri u saar dheh niyow dhagayso idhaaf marka inta badan taasaan isku darna haddii ay dhaqdhaqaa ku jirana soo dhaqaaq dhulka loo xariiqaya qofku aragtay in loo sameyn lahaa tilaabo tilaabo inta istaagaysaa hal sekan bidix fiiri usoo jeeso hebel saan dheh markuu hadalkaas kuusoo bixinayo soo soco inta soo martay kamarada aday kusoo fiirinaysaa waa la soo wareegatay dhinacna soo istaagtay marka saddexdii oo loo calaamadaya marka waa ku celcelinaynaa intaynan duubinba anaku aana kamera shidanin aan samaynayna sinka ma jiro kamera anaku shidaninba waa samaynaynaa mar aan ku celin ku celin qofkii wuxuu xafidaya quraan camal ilaa xataa qabashada saxanka fadhiga lugta u saarnay wixii o dhan ay tahay wax oo ah marka ya marka waxaan sameynaa marka hore rehearsalka markaan bogno nalalkii waxaan hagaajisanaa kadib blocking inaan u sameyno qofka intuu maraya meeshuu ka dhaqaaqayo may sorry ha blocking markaan sameyno rehearsal blocking and light kaan u sameyno and then acting
وأنا ذاك الأشهر قرأت هذا النية هو وحن next time كبدل كرتين مثلاً وسكون أحسن من نوع سمين كرئيسين because وحن أنا أتوقع هالنيشة كذا يو فيلم سمين لكن وحيا بس أنا عمل أكو جرانا فيلم كنا أنا جو حن أمس أنا هدو هو إذا إيش رأي ماذا إيمان كرت دعوان كرتوا إن هو أها قف شيخ إيمان كرت because وحن سكوه بقى إن إنسان absolutely وحير هو أها دبعت إسم كجرين مدة كلا ده ذاك هلا يا ده هيا أو فيلم ك وحن لو شاب بدينا يا أنا هاي أرجع حسي وحن فيلم ك وحن أو كهلا يا atore filmanta u jilay ay yihiin kaliya ta argagixis waa filan filan lagu sii dhex jilay fahantaas yah waa filan filan lagu dhex jilay maadaama nin bam isku xiraa is qirxinaa aragtay qasab ma aha inaan leenahay Soomaalida bam isku qirxaa waa is qirxisa laakiin aflaanta la sameeynaa waxa ay yihiin Soomaali kaliya ta role ay ka helaan u yahay inuu qof is qirxinaa u yahay ama qof burcada u yahay marka sheekooyinka noocii badan loo sheegaa laakiin adigu waan dawada daawanin oo aanan fahmin dhamaadka dan waxa kan bixin kareysid hata filmu waxa jiraan inta filmka aad daawatid oo mesh ugu dambeeyso shakada lagu bato oo la waa Soomaaliye ma maanta laga yaabo in la toosiyo ninkan Soomaaliga waa nin tuug oo filmka ugu jiro waa nin xun oo saana oo markii dambana la ogaaday in wax dhan hoos loo galiyo lagu nusabiday laakiin inta daawana filmka waxa u jeeda asaga iyo daa wixii sameynaya waa ka aragtay laakiin daa runtii ma garanaysid marka filan sidiisaba waa been runta lagu sheego nidaam filan waa filan Soomaali waxa jiraa warna filanka iga daa ayuu wada filanka iga dhaaf Soomaa marka sidiisa filanka waa been oo loo isticmaalo wax run oo dhacay lagu sheego lagu talagalo waay marka waxaan isku dayayna waxa way sheekooyinkeena sida ay yihiin iyo waxyaabaha hadda anaga hortaagan in aan filan ku sheegno midda ugu weyn hadda Soomaalidana ay taabu arkayna barteen waxa way shaleemo wani odaygan sheekha hadda aadawteen oo wacadiga akhrinaya ma aragtay filan waa xusuma ku jira isaga ka dhax muuqdo wana kula hadlaya marka filanka ma aha waxa xun ee filanka sheekada xumaan kareys hadda aniga waxaan sameyn karaa ina filan oo maxay dad xagga isku fulfulaa wadada oo walaalsan oo qamar ka dhacayaan jinni mid kale waxaan sameyn karaa nin reerkiisi muxuu ahaa jacal oo isu keenay oo caruurtiisa quraanka baray oo you know diinta ka hadlay walaalsan ka basically waxa waa sheekada caadi loo sheegay marka markii baa la soo boodan oo anaga filan ma waqti gelinayo wax ka fiican sameeyay masaajidka aadi society ga dhinacyo badan ay leedahay filan hadda waxa uu noqday qayb kasto kamid ah TikTok laga daawada dhalinyaro u jeeda ay waqti badan geliyaan Instagram Facebook meel walba waxa ku hortaagan waxa buuxay noqotay filan marka guriga gudisada meel ku jirta shaada television samaysma yaalo aadan ka daawaneyna wax something waxa waa shaleema already shaleemada waa un waxay kaga fiican tahay shaleemada waxa waaye hal saac iyo bar a qofkiyo dhan iska haysataa telefoon soo dhagalay malaha waa codkii 4 degas kaga imaanayo waa shab mar guriga qofku u joogo waxa laga yaabaa in hal daqiiqo iyo bar ee team dhan intaas gaaray laba week ay ka shaqeynayeen inuu ku dhaafo in yaro aad telefoonka la qasay waraa haa baa inta waa dhaaftay waa ku dhaaftay haa imagine yaa waxaan ku yiri had ma daawateen money heist waxa jirtay scene ay laba week dubayeen laba week dubayeen halka scene hal daqiiqo bar buu habs senior hal daqiiqo bar laba week dubayeen halka daqiiqo oo fadhida xaliga inaa shaah soo qabsatid waxa aad mid kale oo dadka weydinaa waxa way filka Soomaali maxaa lagu hadleen siisaba ayaan la markaa wadan lagu sameeyo waa Kenya moqtaa maadaama Kenya marka lagu joogana dadka deewa waxa Swahili ku hadlaan Swahili ama Ingiriisi ku hadlaan Soomaaliga inkiyaad imi ka isla hadlayaan waxa qasab ku tahay in hadii aadan fahmayna Swahiliga aad ku hadashid af Soomaali af Ingiriis marka sameyn karaysid in deeq qofki Soomaaliga oo Soomaali sagada dalbo kiisa Swahiliga ugu marka mar walba waxay ku xiranta luqadda lagu hadlaayo meesha la joogo ay ku xiranta hadii meesha laga hadlo luqad kale tamid asay tahay marka sababta aan hata ayaan la inta badan Swahili iyo Ingiriis lagu hadlay waxa waaye Kenya labada luqado looga hadlo waaye marka maadaama Kenya Soomaali Swahili Ingiriis laga hadlo dadkii ala macaamileysayna ay saddexda luqad ku kala hadlayaan waxaan ku qasbanahay marka
إن لقدي نقطة لقطة هذا لكن هدي عن سومالي تجمع سومالي في نقص ما يعني بقى يبقى له نقطة يا سومالي the grave digger's wife وحقول نقطة يا سومالي اللي وده هلا جبوت وياه لا وقف سومالي وياه فرنسيس والله يعني أنا هذا ما كو هذا لنا أف دتش ما كو هذا لنا أف سومالي كو هذا أنا بقصد لقدي إنه هو يعني موك لكن هدي على حال القف عدان أنا أوري سنة من ديسة ده وحنا نقول لقدي تي أنا كو هذا لنا طوي أما طبعا أسقف حمله سكر أسقف حمله لو هذا لنا نقولنا هيد ما أدوا فهمه ما أدوا فهمه ماش للجوع سومالي سفي عنا وكلا سهرت أوكي مركا وقدام بين كل المقال كسب حنا جينا هنا وحكي براتين هذا أنا الله وقب كل جنبه المقال كان كور السنة إني دايركتور أحمد فارح هل كسب مسوق قبينا هنا وقدام بين أنا قو إذا الله وضله نبتقلي